weli dhegaystayaal barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka ayaannu ku jirnaaye waxaa la filayaa dhowaan in madaxweyne cusub dalka soomaaliya uu yeesho kadib markii madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed xilka uu iska casilay gudoomiyaha baarlamaanka ayaa iclaamiyey in muddo 30 cisho gudahooda baarlamaanka ay dooran doonaan madaxweyne ra-iisul wasaaraha soomaaliya nuur xasan xuseen oo magaalada muqdisho isagana saxaafadda kula hadla ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha waddanka jabuuti ay ka dhacayso arrimahaas ayaa dhegaystayaal waxaa ila eegi doontaa sacdiye cali aadan oo ah aqoon-yahano soomaaliyeed oo deggan waddanka maraykanka gaar ahaan virginia sacdiya waa madaxa ururka qurbajoogta soomaalida waxaanan marka hore weydiiyey maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub ee la rajaynaya in dalka soomaaliya uu yeesho dhibka jira soomaaliya waa inaan qirnaa mar walba inuusan hal qof oo keliya mas-uul ka ahayn cabdulaahi yuusuf dhibka qayb buu ka ahaa waana tegey laakiin dhibka intiisii badneed weli waa joogaan etoobiya muqdisho waa ka baxday laakiin dalka intiisi kaley sii buuxinaysaa magaalooyinka haddan waxaan akrinhayay article ay soo saareen UN-ka maqaal ay UN-ka soo saareen oo ka hadlahayo ilaa iyo 12,000 oo dad inay ka baxeen magaalo la yidhahdo baardheer oo dhinaca geda ku taalo sababtoo ah ciidamada etoobiya dhan walba sii galayo marka ma ah guushi ma dhowo lama dhamaynin marka in la xafladeeyo ma xumo laakiin etoobiyaanka muqdisho ka baxay iyo cabdulaahi yuusuf oo iscasilay macnaheedu ma hawsha inay dhamaatay marka madaxweynaha soo socdo oo la dooranhayana hawsha waa sugaysaa hadduu asagana noqdo mid hawshii meesheeda kasii wada oo etoobiyaanka inta wadanka qaybaha kala joogta wax la wada dadkii aan daryeelin dadka barakacay halka 1.5 milyanka banaanka jooga aan soo xareynaynin iyo 3.5 milyan oo baahan aan quudinaynin hadduu noqdo un ka fikirayo un siduu wax asagana u meel marsan lahaa arrinta meesha un bay ka soconaysaa marka dadka inayna iloobin hawluhu weli ma dhammaanin mana dhowo mana joogno weli wakti aan farxad iyo reerayn aan ku dhaqaaqno mucaaridka dowladda weliba garabka isbahaysiga ee sheekh shariif hogaamiye dowladda ku meel gaarka heshiis bay gaareen qodobada heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in baarlamaan 550 gaariya la sameeya kadibna guddoomiye baarlamaan la doorto kadibna madaxweyne kadibna ra-iisul wasaare maadaama tahay gabar aqoon-yahanada sidee baad u aragtaa baarlamaanka tirada intaa la eg in waxa ay ka qaban karayaan xaaladda murugsan ee soomaalida runtii aad baan ala fajacay markaan hadalkaas maqlay in ay ragga jabuuti kula shiray dowladda ay ogolaadeen 275 in lagu daro oo qof kaleeto baarlamaankii mar horeba ciirciirahayay oo ahaa 275 oo wadanka soomaaliyeed uusan tabar u haynin xataa hadduu dhismana inuu intaasoo baarlamaan members uu bixiyo wadanka indiya waad ogtahay bilyan ka badan wey dadkiisa baarlamaankiisana waa 300 ka yar marka 550 in la yiraahdo aniga hadda waxaan u arkaa formuladii laga qaylinhayo 4.5 ahayd oo qabiilka wax lagu qaybsanaa inay meesha soo socoto marka taas waa nasiib daro in laga fiirsadaa fiican weli ma dhammaanin hawsha baarlamaankaasna hadduu madaxweynuhu soo dooranayo wuxuu dooran meesha loo bato marka qabiilkun bay arrinta ku soconaysaa marka taa wax badan ma soo kordhinayso waxay ila tahay in dib arrintan looga fiirsado oo ay ku soo noqoto arrinta kartida iyo aqoon-yahanada iyo yaa wax qaban kara iyo yaa wax geli kara yaa wax gudi kara yaa dadka Soomaaliyeed maanta badbaadin kara marka baarlamaanku wuxuu doortay madaxweynuhu dooran madaxweynahana wuxuu noqon doonaa meesha loo bato asagana wuxuu dooran ninkuu rabo ninkaasna hadee wuxuu wada danta iyo hawsha un dadkaas uu asaga taabacsan yahay ama taabacsan marka waxaa loo baahan yahay qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo jiritaankii iyo sharafta Soomaaliyeed madaxweyne soo celiya iyo prime minister soo celiya marka waa nasiib darro runtii 275 kale in lagu daro in u egta qabiil in lagu qaybsan doono waa jugjug meeshaada joogo say u egtaa dadaan waa ka guur oo qanjo u guursaday Soomaalida dhihi jireen ciidamada Ethiopia way ka baxeen magaalada Muqdisho goobo fara badan oo ay deganaayeen iyo dalka Soomaaliya meelo ka mid ah
ma laga yaabaa in ciidankaas etoobiya ay ka wada faaruqaan soomaaliya mase dhici karaysa inay mar kale dib u soo noqdaan waa dhici kartaa inay ka faaruqaan laakiin ma aha inaan sahashano malaynana marnaba inay etoobiya dhaqso ku baxayso sidaad og tahay resolution waxaa jiro 1846 oo UN-ka ay soo saareen bisha hadda dhamaatay oo ahaa in piracy-ga lala dagaalamo Soomaaliya taasoo u ogolaanaysa wadamada adduunka baddaas mara in ay Soomaaliya ka geli karaan dhulka cirka iyo baddaba taasna waxay siinaysaa runtii qofka fikiraya Ethiopia inay xuduudka intay tagto markay rabtaba ee hore iyo gadaal Soomaaliya ugu soo noqoto marka Ethiopia wadanka kama bixin way joogtaa kamana baxayso mar dhow halganka marka sidiisa inuu u socdo dadka inay sidooda u halgamaan oo aan marnaba loo malayn Ethiopia inay baxday ilaa askari ugu dambeeyo Ethiopiaanka uu Soomaaliya ka baxay ciideeda halgankii ma dhamaanin dhegeystayaal barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadkan intaas ayaan ku soo koobayaa tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo aadan waxaan idinkaga tegayaa intaasiyo nabad gelyo